aynu ku bilownay dawadeel Mareykanka ayaa baahiyay muqaalo laga duubay duqeymo todobaadkan ka dhacay magaalada la yiraahdo Jirib ee gobolka Jubada Dhexe halkaas oo la bartilmaameedsaday warshadii qaraxyada ee Al-Shabaab lagu farsameeyay taliska ciidamada Mareykanka ee qaarada Africom ee magacooda loo soo gaabiyay Africom ayaa baahiyay muqaalo laga soo duubay duqeyn 10kii bishan diyaaradahooda ay ka fuliyay degmada Jilib ee gobolka Jubada Dhexe duqeyntan ayaa oo ka dhacday duhurnimadii maalmada Qamaysta heeb ayaa waxay Africom sheegtay in lagu bartilmaameedsado goob ay ku sugnayeen Al-Shabaab oo ku yaal meel u dhow degmada Jilib ee koonfurta Soomaaliya Africom ayaa sheegtay in weerarkaas dhanka cirka ah lagu dilay xubno kamid ah Al-Shabaab kuwaas oo lagu sheegay 8 xubnood oo Al-Shabaab waana qubaro dhanka qaraxyada sameeya xubnaha la dilay iyo kuwa la dhaawacay Al-Shabaab waxay u qaabilsanaayeen qaybta qaraxyada sida lagu sheegay Africom qoraalka soo baxay sida muuqaalka la baahiyay laga dheehan karay olol iyo qiiq xoogan oo goobtaasi ka kacay markii dhowr gantaal lagu dhuftay goobta warshada hubka lagu farsameeyo warsaxaafad ka soo baxay Africom waxa sidoo kale lagu sheegay in duqeyntan ay timid markii iskaashi ay sameeyeen ciidamada Soomaalida iyo kuwa Mareykanka muddooyinka la soo dhaafay Mareykanka ayaa xoojinaya howlgalada ka dhanka Al-Shabaab oo ka fariinaya gobolka Jubada Hoose ee koonfurta Soomaaliya ma jiro wax wara ka soo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan duqeymahan ka dhacay halkaas wararkii ugu dambeeyay magaalada Garoowe caasimadda gobolka Nugaalna hadii aan eegno halkaas waxa ka bilaabanaya kulamada u dhaxay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo waliba madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Garoowe caasimadda gobolka Nugaal halkaas uu ka bilaabay kulamo xasaasi ah oo la qaadanayo xubnaha maamulkaasi Puntland Roble ayaa xalay hoygiisa oo ka degay magaalada Garoowe kulamo hor dhac ah kula qaatay madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland sida madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa sidoo kale kulanka waxa goobjoog ka ah masuuliyiin ka tirsan maamulka Puntland siyaasiyiin saameyn ku dhaxlay deegaanada maamulkaasi kulankan hor dhac ah iyo waliba shirar kale ayaa sheegaya inay yihiin kuwa lagu ballamay shir kale isla maanta ilaa bari ka dhici doona magaalada Garoowe xarunta gobolka Nugaal kuwaas oo diirada lagu saaray arrimaha doorashooyinka tabashada qaybta maamulka Puntland ee Jubaland ujeedka safarka ra'iisul wasaare Roble ayaa ah sidii xal loogu gaari lahaa murka ka dhashay doorashooyinka Soomaaliya 2022 siyaasiyiin badan ayaa isha ku haya waxa ka soo bixi kara kulamada ra'iisul wasaare Roble ee Garoowe ka bilaabay xukuumadda Garoowe waa maamulka Garoowe ayaa ina aad u adag marka loo eego heshiiskii la gaaray kaas oo ay sheegay in dawladda federaalka Soomaaliya ka baxday fulinta heshiiskaasi iyo qodobadii lagu heshiiyay jaranal in dhacda ayaa si aan gambasho lahayn u sheegay cid ay ka difaacayaan musharaxiinta maadaama loo doortay taliyaha ciidanka ee ilaalinaya xubnaha musharaxiinta jaranal maxamed yusuf waa jaranal maxamed siyaad in dhacda oo kamid ah xubnaha loo magacaabay asaga iyo waliba saraakiil kaleba ilaalinta dhanka amaanka musharaxiinta mucaaradka in dhacda ayaa shaaca ka qaaday cid ay ka difaacayaan musharaxiinta mucaaradka wuxuuna sheegay in cid kasta oo dawladda federaalka ah ay haddii isku dayayna soo weeraraan musharaxiinta ay ka difaacayaan midowga musharaxiinta waxa laga difaacayaa cid kasta oo musharaxiinta weerar ku soo qaada ama ay riyadu ka soo agdhabaato ayuu yiri channel in dhacday mar wareysi bixinayay hadalka in dhacday ayaa u dhacaya in ciidamada dawladda gaar ahaan kuwa NISA oo bishii December 2017 gurigiisa ay weerareen Cabdiraxmaan Cabshakuur Warsame sidaas la mid ayuu sheegay in hadda ay ka baqayaan isla ciidanka dawladda in loo adeegsado sidaa darteedna ay ka ilaalinayaan ciidamada militariga ama kuwa NISA in dhacday ayaa sidoo kale qaab aan gambasho lahayn u sheegay in musharaxiinta ay ka difaacayaan dawladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamadeeda anigu waan ku sheegayaa waxaan ka difaacaynaa madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waxa uu joogaa waqtigiisa gabagabada mana aqbali doono inuu dhibaateeyo musharaxiinta ayuu yiri waxa uu sidoo kale u sheegay in cid walba isku dayda in ay carqaladeyso shirarka musharaxiinta mucaaradka ay ka difaaci doonaan wuxuu intaa ku darin musharaxiinta aysan hal qabiil ahayn laakiin ay yihiin hawiye balse qabiil gaar ah iyo shakhsi gaar ah uu soo jecleen qayb uusan ka ahayn sida uu yiri laakiin waxay sitaan magaca hawiye cid walba waan ka difaacayna oo isku dayda in ay weerar ku soo qaado ayuu yiri Sheikh Yusuf Maxamed Siyaad in cadeeh oo loo xil saaray inuu qayb ka noqdo xubnaha difaacaya musharaxiinta mucaaradka dhinaca kale saaxiibyo waxaan eegi doonaa
culays badan oo hor leh oo soo wajahaya doorashada Soomaaliya ayaan eegi doonaa warbixinada laga diwaan geliyay ama laga qoray. Professor Afyara Cabdi Cilmi oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyay qodobada la isku diiday ee doorashooyinka dalka iyo culayska waqtigan ay wajahi karto doorashada maadaama jadwalka doorashada lagu ballamay ay wax walba ay dib u dhacin. Waxa uu sheegay in ilaa heshiiska dowladda federaalka ee maamul goboleedyada laga fulin waxay noqon kartaa culays weyn oo dowladda Soomaaliya wajahdo. Haddaba dhinaca kale aan eega ee shirka madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada suurtagal ma tahay in ay dib u dhigaan doorashada Soomaaliya 2022-2023. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa mar kale soo fargeliyay arrimaha doorashooyinka asagoo safarana ka bilaabaya magaalooyinka dalka uu maray garowe Gaalkacyo dhuso Mareeb kaas oo shirar isku yeerayo ugu dambeyn la filayo in madaxda maamul goboleedyada mar kale ay ku kulmaan magaalada Muqdisho si ay kaga wada xajiyaan arrimaha doorashada meeshaas ayaa calaamad su'aal dul saaran tahay doorashadu dimi u dhici doonta waqtiga lagu ballamay mise waqtiga ku cad heshiiska 2 October 2020 madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada intiisa badal lama dhaqan gelin sabab la xariira khilaafka siyaasadeed oo hareereeyay iyo maamulka doorashada iyo hoggaanka doorashada. Axmed Madoob ayaa dhinaca kale ku isku riixay kadib markii saacad uu 3 jeer u diiday doorashada maadaama uu sheegay in dowladda federaalka ka baxday ballantii ahaa in gobolkaasi gudaha laga qaado ciidanka si gobolkaasi gudaha gacanta maamulkiisa lagu soo celiyo. Dowladda dhag jala qumaysan u siin dalabka Axmed Madoob ay ka saarayta ciidamada si halkaas doorasho loo qabto waana sababta la aaminsan yahay inay si adkaysi doorashada. Waxa intaas ay sii dheer madaxweyne qoor asna doorkiisa ciyaaraya galmud koonfur galbeed ee Hir Shabeelle oo ay dowladda federaalka ay ku tashanayso marka loo eego dhinacyadaas oo diyaar u ah qabashada doorashada. 2 cisho ayaa laga sii gudbiyay waqtiga ugu dambeeyay loo qorsheeyay doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka inay dhacdo sida muuqatana waxa markala dib u dhac soo wajahaya waqtiga doorashada aqalka sare ayaa lagu talagalay inay qabso 17ka December laakiin waxa muuqanaysa in ay dib kaga dhaxayso. Xukuumadda ayaa isku dayaysa saameyn walba oo ay ku yeelan karto arrimaha doorashooyinka sidoo kale ray xukuumadda ayaa wada dhaqaaqyo badan ay ku doonayso ku qancinta Puntland iyo Jubaland iyo in sidoo kale la soo celiyo xiriirkooda dhanka siyaasadda aad u wanaagsanaa. Ra'iisul wasaaraha ayaa booqasho ku maraya magaalooyinkaasi si uu dhinacyadan ugu qanciyo ugu dambeyn qayb ka noqdaan heshiiska doorashada. Hadii uu qabsamo kulanka madaxda dowladda federaalka ee maamul goboleedyada waxaa la sheegay doorashada Soomaaliya waqti kale dheeraad ay qaadan doonto dib u dhacno soo wajahayo waana fursadaha ay mucaaradku ay baadi goobayeen. Waqtiga muddo-xileedka madaxweynaha waxaa ka dhiman 18 cisho halka baarlamaanka federaalka Soomaaliya dhammaantoodba muddadooda ku eegtay 3 December ayna ka hartay 12 maalmood. 7 cisho ayaa laga jeegay markii la soo saaray jadwalka doorashada welisa ma muuqato hal ka dhaqan galay marka loo eego jadwalka doorashada Soomaaliya. Dib u dhac walba oo ku yimaada doorashada Soomaaliya ayaa la sheegay in culays iyo dhibaato weyn ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo laga yaabo inuu lumiyo fursado badan oo dib ugu soo laaban lahaa hoggaanka. Markana hiiraan hadii aan eegno Daawud Yale maxaa ka soo baxay kulankii dhaxmaray wasiirka arrimaha gudaha ee Jarnal Xuud oo ah sarkaalka awoodda badan kule gobolkaasi Hiiraan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Jarnal Muqtar Hussein Afrax ee Jarnal Xuud iyo odayaasha dhaqanka ayaa shir ku yeeshay deegaanka Ceelgaal ee duleedka magaalada Beledweyne. Kulankan oo la ogaaday ayaa saacadii wax ka badan qaatay waxna laga hadlay toobashada sarkaalkan ee dhinacyadanba. Wararka ayaa sheegay in kulankan uu ku soo dhamaaday isfaham hordhac ah oo la gaaray. Jeneraal Xuud ee wasiirka arrimaha gudaha ayaa la soo wariyay inay isku fahmeen waxyaabo badan oo ku saabsan shirkan. Kulamadan ayaa qayb ka ah dadaalada xalka loogu raadinayo xiisadda ka taagan gobolka Hiiraan ee la xiriirta diidmada shacabka ee ay diideen madaxweynaha la doortay Hir Shabeelle Cali Guudlaabe kaasoo doonayay in magaalada Beledweyne uu tago si halkaas lagu qabto xaflada caleemaha saarka. Madaxweynaha ku-xigeenka maamulkaasi Yuusuf Axmed Hagar Dabgad ayaa hore ugu fashilmay inuu xalliyo tabashada shacabka reer Hiiraan ee magaalada ay ka wadaan kuwaasoo ka soo horjeeda Cali Guudlaabe. Jeneraal Xuud oo wata maleeshiyo hubaysan oo taageero militarina haysta kuwaasoo shacabkana ay taageersan yihiin ayaa isorsaag bareera ku sameeyay booqasho la filayay in magaaladaas uu ku tago. Madaxweynaha maamulkaasi Hir Shabeelle Cali Guudlaabe kaasoo ka cadoon shacab ay kaga soo horjeeseen doorashadiisii ka dhacday magaalada Jowhar. Cali Guudlaabe ayaa wajahaya dhibaatooyin ugu weyn ee dhanka doorashada ah maadaama doorasho ka dhacday halkaas ay ka soo horjeesteen dhinacyada ugu badan ee maamulka Hir Shabeelle. Jarnaalka ayaa la sheegay in hadda iyo wali wasiirka arrimaha guduhuba ay ku qanceen dhammaan kulamadii dhacay oo la soo wariyay inay noqdeen kuwo isfaham laga gaaray.
ugu dambeyn daawadeel xukuumadda Abiy Ahmed ayaa ogolaatay arin muddo badan ay ka diidanayday kooxda Tigreega. Xukuumadda Abiy Ahmed ee hoggaaminaya ayaa si rasmi ah u shaacisay in gargaar dhanka bini'aadnimada u direyso caasimadda gobolka Tigreega ee Mekelle oo maalmihii ugu dambeeyay la soo sheegay in xaalad bini'aadnimo aad u baahan ay ka jirto. Ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed uu diidanaa in gargaar la gaarsiiyo. Xafiiska ra'iisul wasaaraha waddankaasi Ethiopia Abiy Ahmed ayaa sheegay in kolonyo baabuur ah oo sidii cuntay u direyeen caasimadda Tigreega si ay wax ugu qabtaan xaaladda adag ee ka dhalatay dagaalka maamulka TPLF ee dowladda federaalka. Soddon baabuur oo kuwa xamuulka ah iyo waliba sidoo kale 12 kiish oo cunto iyo 10 kilo oo sidoo kale cuntooyin ah ayaa la sheegay in loo diray caasimadda ee Mekelle si ay u gaarsiiyaan dadkaasi. 7,000 oo qoysas ayaa la soo wariyay in xaalado nolol xumo ay wajahayaan. Sidoo kale waxa lagu daa maalinta Sabtida oo maanta ahba in sidoo kale ay gaaraan diyaarado cunto sida. Abiy Ahmed ayaana ogolaaday in gurmad degdeg ah lala gaar halkaas. Arintan ayaa imaanaysa xilli qaramada midba ay sheegtay qudheedu in ay xaalad bini'aadnimo aad u ba'an ay ka dhalatay dagaaladii ka dhacay gobolka Tigreega. Xukuumaduna lagu cadaadinayo in ay halkaas gargaar gaarsiiso. Dagaalka Tigreega ayaa waxaa la sheegay in noloshoodu u galaaftay 400,000 halka kuwa kalena ay ka barakaceen 10,000. Inkastoo ay adag tahay in si sax ah loo helo warbixinada ku saabsan dadka ka barakacay kuwa ku dhintay, laakiin golaha amniga qaramada midoobay ayaa xukuumadda Abiy Ahmed ku eedeenaya in xasuuq ay geysteen. Waxaa la soo wariyay in xukuumadda Abiy qudheedu ay diiday in baaritaan lagu sameeyo xasuuqa halkaas ka dhacay.